تاريخ ذا إسلام كا وح وحيري كهرين وقتجي موسم كي حجك شيخ محمد الرئيم تامع وكم ذا علم ذا وين سومالي لان قرهن هرجيسا يدين عجا فريا وحن ويدين دونا شيخ محمد سنة ضدي هراء تصالحان حجك وقتجي سو حكوب باج ماي وقت كورونا هي أكله سنة كان لقمتشي كورونا يا كرالتين كي يوحي حجك بالو ديار جروب يا علماء ضدك كحين ساكمتهين سنة كان حيبوك جدوين هي حجك سنة ضدي هراء حقيقة ما حن وقين لبادي السنة سنة كي قدم يمر كلاجات لبادي السنة كهر كي دعوتي ما حجين أو كورونا عيه هيد waxay loodan karaa waqtiga ugu horeeyay taariikhda intaanu qararayno ay soo marto beedka Ilaahay subhanahu wa ta'ala loo xajin ee tira kooban ba kullay sanad walba mararka xad tagi jirtay oo guduhun bay hayd sanadkii dhawayd alxamdulillaah xoogay ba furmay oo aad ba loo tagi laakiin nasiib darro Soomaaliland wax la sheegi karo dad oo badan oo ka tagi may jirin ee sanadkan waxa bishaara ah oo wax aad iyo aad loogu farxaa حقيقة إن سب الله عن لو حشايو وعالم كإسلام كاردن لجس حشايو وليبا أنا أرجعني سنة كده ويد عمرض إن أي سحو جن أي أفر نيد عريض جي وليبا لجلين شري في سو راجي شري إن سي أونلاين ودق دقة في سي عمرض الجو هلايي فرصة بدن وحتى ملا بركة سنة ملا بدن ودك السعودية كم دوا قف كس يوسف تجلي سي سقط صار عمره سينو قاري كرا نحج كنا إن شاء الله تعالى فرصة دا ونعكسن أي سنة كان كسب بيعن تي لذلك وحال رجينا يا سنة كان ترى دي وجبض نيد ما دام ودت كسنة دا ظهر أي جاحدين ودت فر بدن أي يقو ديار جروبان يو سورة جلين إن ترى عادو بدن إسكو قط ما عدا مركا إن شاء الله تعالى ودت خاص بين ودت كان بلشيد إنه نكمل تهاي وحيالا دا إنه دريبي كنا وحكم دا ده وحوين تاس ترى ده فلها بدن له وقت كليلة أنا وشيري يا وسنة كوا كوب يجين يا حجكو والله بهي دت كوي ده دت كوي لا صعدة أنا لا تشرد أنا كوسي ترى قلنا وقت كليلة حاجة يو سنة كان حجكي وقلي حاجة قلنا ودك السعودية خاصة آدي أدو كلولي هاي والله قلت له قلي يا إلهي وحمد رجينا سبحانه وتعالى دت كوا حجاج تديار قلوبين وأفضي ديو قفك حجية وحيابها اللي وجبها هي محاكمة حقيقة هرتو حجكو وتير كمدة تيرك إسلام كا وعباده إلهي سبحانه وتعالى ضدك مسلمين تقف كستة وأودا يا إلهي سبحانه وتعالى عمري جيس مركلي وكوة شبيي قفكو ده وح كبرنا إلهي دو فضيلية وحج كرا لكن فر الكوة مركلي ويان سيدا مركي تهاي قفكو وإنه الدرامو عبادة مركو أبحا يو inu rukun weyn iyo tiir adag oo tiirarka islaamka kamida uu soo gudanaayo waa safar cibaadada oo safarada kale wuxuu kaga duwan yahay waa safar ilaahay loogu dhawaalay subhanahu wa ta'ala lidalika talooyinkaan seenayno dadka xujaajta ee xoolaha la baxaya ee waqtiga bixinaya ee qaar kood ayagoo culays iyo xanuuno iyo da intuba ay jirto u bareeraya hawsha culus ee xajku leeyahay talooyin dhowr baan seenayna xaqiiqatan oo inagu ka eegayna aadaabta islaamku u dhigay cibaadaadka amba safarka guud ahaan iyo kuwa la gaar yahay xajkuba marka koobad waxaan kula talinaynaa qofka xaajiga Ilaahay subhanahu wa ta'ala beedkiisa u xirxiran doonayo inuu safro inuu la tashado cid khayr iyo diin iyo aqoon uu ku tuhmayo oo safarkiisa uu kala tashado waayo wax la yiraahdo ما خاب من استخار وما ندم من استشار ما قوم موضوع قفك ضدك لا تشرى وحكى له كم ذا قفك سفر بوجلية سفر كا وحكى صار دعي كرا إن أنا كبس أنا قوم دعي كرتا سيادة رادي تهرت توبت دبا وإنه لي ما دي الله سبحانه وتعالى وتوبت كانوا وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون إلى الله سبحانه وتعالى توبت كان ضدك المؤمنين تو وحوا إلى توبت كان حقي سو صار نغلا سيا اللي بنتا marka qofkii waxa weeye ma xajka damiga lagu dhaafay laakiin halkan isagoo jago waa inuu toobadkeen oo ay dhaba oo qofku la yimaado waxa kamid ah xaqiiqatan qofku marka uu safarkii u diyaar garoobo xajka dawa qof safraaya waxa loo baahan inuu dardaarmo oo ehelkiisa iyo ubadkiisa iyo xaasiskiisa iyo qaraabadiisa uu la sii dardaarmo waa inuu cadeeyo
xoolo hiisa cidi haday deyn ku leedahay uu sheego hadii isaga ay wax ka maqan yihiin inuu sii sheego sideedaba waxa ku wanaagsan tahay qofku haduu safar galayo mar walba inuu dardaarankiisa qornaado nabiga kaleey salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofku saddex habeen inaanu seexan ayadoo dardaarankiisa aanu qornayn safar markuu tagayna way ka saxag jirtaa waxa kaloo ka mid ah xaqiiqatan inuu qofku marka uu safraayo waxyaalo madaalima amba cid yacni waxa weeyaan xuquuqi ka dhacaysa hadday jirto inuu xuquuqda iska celiyo tusaale ahaan qofkii deyman buu hayaa amba cid baabu xoolo ka haystaa dee wuxuu doonaya ilaahay beydkiisa inuu tago ilaahay uu marti u noqdo si dhaba uu toobad kana laga soo aqbalo xajkiisii hadduu markaa waxa xoolo dhac guryey noqon kartaa dhiig bay noqon kartaa ciduu dilay bay noqon kartaa ciduu waxa weeyaan hanti ka haysa bay noqon kartaa waxaasoo dhan inuu ka dhex baxaa loo baahan yahay ciddii wax ka galay uu ka saamax dalbo hadday xuquuq tahay ciddii ilaahay xuquuqda u celiyo waa arrin looga baahan yahay qofka markaa waxa weeyaan xajka safarkaa dheer galaayo waxyaalada looga baahan yahay waxaa ka mid a qofku marka uu safarkaa galo in aadaabtii safarku ay lahayd ducooyinkii la akhrisanayay safarka marka gaadiidka la fuulaayo inuu akhristo aad bay muhiim u tahay waxaa kaloo muhiima xaqiiqatan de waa cibaado weyn xajku sida aynu sheegay waa tiirkii shanaad ee arkaanta islaamka acmaal baa la gudanayaa qofkii inuu aqoonteeda yeesho haddaanu aqoonteeda hore u lahayn maanta cilmigii waa la fudaydiyey inuu dhegaysto oo uu akhristo oo waxa weeyaan isku dayo acmaashan uu dhexgelayo uu qaban doono inuu aqoon u leeyahay waa arrin aynu kula talinayno maanta qofkii aanu wax akhrigi karahayn waxbuu dhegaysan karayaa waxbuu daawan karayaa culimadii baa wax badan soo dhaweeyey arrintaasina waa arrin aad iyo muhiim aynu kula talinayno qofka xaajiga ee markaa waxa weeye safarkaa gelaya waxaa kale aynu kula talinaynaa xaqiiqatan qofka xajka tegayaa waa inuu masaariif sahaydiisa iyo saadka uu u baahan yahay waa inuu sii qaato waxa ku filan arrintaas inay xalaal noqoto yacni xoolo wanaagsan ina allaha dayibun laa yaqbalu ilaa dayiba ilaahay waa wanaagsan yahay wax wanaagsan buu aqbalaa qofka hadduu doonaya inuu ilaahay usoo cibaadaysto waa in nafaqada uu ku tegaya xajka iyo masaarifta isticmaalaya ee uu safarkaa ku gelaya wax xalaala oo nadiifa inay noqoto arrintaasina aad iyo aad bay muhiim u tahay oo waanu ku dhiirigelinaynaa qofku inuu aad iyo aad iskaga hubsado waxaa kaloo muhiima qofka xaajigu inuu dareemo shacaayirtan inay waxa weeye meelo ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyey oo kacbadii ay ka mid tahay masjidul xaraam oo salaada lagu tukadaa boqol kun oo salaadood u dhigmayso uu tegaayo safa iyo marwo uu sacyinaayo dhagax tuurkii uu tegayo mina uu tegayo carafo uu tegaayo meelahaasoo dhan waa inuu qalbigiisa ay ku weynaadaan tacdiimu shacaa'ir allah waa waxyaalada laga akhristo qofku inuu alla kacabsi leeyay waman yucadim shacaa'ir allah waxa weeyaan shacaa'irta ilaahay oo la weyneeyaa waxay ka dhigan tahay amba calaamad u tahay alla kacabsiga qofkaasi uu leeyahay waxaa kaloo muhiima qofka xaajiga wuxuu la kulmayaa walaalihii oo caalamka dhan iskaga yimid dad muslimiina kala midab duwan kala luqad duwan kala waxa weeye aragtiya duwan kala jir waaweyn ayaa meel keliya iskugu imanaya ayagoo kelmad keliya ku wada qowlaya laa ilaaha illallah labeyk allahuma labeyk cidhiidhi baa dhacaya waxyaalo badan baa la wadaagayaa qofka xaajigii waxaa loo baahan yahay inuu noqdo qof wanaaggiisu dadka uu gaadho dhibtiisana ka ilaashada isku day inaanad qof dhibin ad inaanad ku dhibin af inaanad ku dhibin sidoo kale wixii aad u tari karaysa wanaaga haddaad cunto siinayso iyo haddaad kelmad wanaagsan ku odhanayso haddaad dariiqa u fudaydin karto intaba in lagu dadaalo waa muhiim waxaa aynu ku daraynaa oo looga baahan yahay qofka xaajiga niyadda inuu wanaajisto oo ujeeddada xajkan uu ka leeyahay noqoto ilaahay daraaddii maxaa yeelay camal kasta oo ilaahay daraaddii aan loo samaynin ilaahay ma aqbalo subxaana wa tacaala markaa niyaddana inuu wanaajisto waa arrin aad iyo aad muhiima si gaara dumarka waxaynu kula dardaarmaynaa ruuxa dumarkii inay yacni waxa weeyaan safarto iyadoo qofkii maxramkeeda uu la socdo aadna arrintaas kaga xil saarto haddii xitaa la fudaydiyo la yidhahdo waa la iska tegi karaa intay ku dadaali karto yacni waxa weeye waa cibaadada waxyaalada looga baahan yahay ayay ka mid tahay gabadha xaajiyadda sidaas oo kale ee xijaabkeeda iyo dhowrsanaanteeda iyo xishoodkeedana ay ilaashato ee aada ugu dadaasho waa waxyaalada aanu isleenahay
inuu qofku ilaashado ugu dambeyn qofku waa inuu wareysto dadka uu la socdo safarka waxa ku filanaya uu sii qaato dad baa jira xanuun leh macaan leh dhiikar leh dadkaas waa inay dhakhaatiirtooda la sii tashadaan dawooyinka isticmaalayeen waa inay qaataan sidaan horeba u sheegnay sanadkan waqti kulayla ayuu ku beegan yahay xajku wixii u munaasiba waa inuu qofku sii talagalo dadka waaweyn ee waayeelka waa in lala socdo laga warhayo dadka ehelka khaasatan intaas ayaan oran lahaa dadka culimada iyo dadka shirkadaha ka shaqeynayaana aad iskaga hawl saaraan bismillaahi raxmaani raxiim xajku fadli aad iyo aad u weyn buu leeyahay waa acmaasha ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado kuwa ugu fadliga badan leh ee ilaahay subxaana wa tacaala ajarka lagaga doono sidaa daraaddeed ayay tahay qofka camalkan gelaya ee xajka tegaya inuu niyadda ku darsado oo niyadda uu gashado sidii uu fadliga u heli lahaa waxa laali wixii ka nuqsaaminayana uu iska ilaaliyo fadliga haddaynu ka soo qaadana fadaaisha xajku uu leeyahay nebiga sala allahu calayhi wasalam nin baa su-aal weydiiyey wuxuu ku yidhi yaa rasuul allah akhbirnii afdal alacmaal acmaasha kuwa ugu fadliga badan leh ii sheeg buu ku yidhi nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam waa aliimaanu billah ilaahay la rumeeyo weeye maxaa ku xiga buu yidhi wuxuu ku yidhi birrulwaalidayn waalidka oo loo samalo loo samafalaa ku xiga maxaa ku xiga buu yidhi wuxuu yidhi xajul mabruur xaj lagu samafalay ayaa ku xiga marka nebigu sala allahu calayhi wasalam acmaasha kuwa ugu fadliga badan leh ayuu xajka ku daray sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale waxa uu leeyahy man xaja falam yarfud walam yafsuq rajaca ka yowmi waladatu um qofka xaja ilaahay beydkiisa u xaja ee wax af xumaa ah iyo wax adin xumaa oo markaa waxaa ficila oo adin ka sameeya amba af ka sameeyo xun aan samaynin wuxuu ka soo noqday xajkiisa isagoo dembi ka ah sidii uu ka ahaa maalintii uu dhashay qofku maalinta uu dhashayda waa ilmo erosabiyo dembi ma laha sidaasoo kale ayuu kaga soo noqonaya sidoo kale nebigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo tilmaamay xajka abaalmarintiisu inay tahay jannada alxaju lmabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna xajka lagu samafalo ee la aqbalo abaalmarin aan janno ahayn ma leha buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaaba loo baahanya markaa qofku inuu niyadda gashado oo aanay ka noqon sidii safaradii dalxiiska ahaa amba ganacsiga ahaa amba qofku soo tamashlaynayee qof ajarka ilaahay ka doonayo janno ka doonayo inuu niyaysto waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in shaydaanku u sawiro xajka xoolo badan baa ku baxaaya dhaqaalahaagiibaa hoos isku dhimaaya bal waa cagsi si ka duwan weeyaan qofka ilaahay dhaqaaluhu ugu barakaynaya oo nebiga wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam taabicu lxaja waalcumra xajka iyo cumrada israacraaciya bimacnaa iska dabageeya adigoo xajayn mar kale haddaad fursad hesha ku cesho adoo cumraysay fursad kale haddaad hesha ku cesho maxaa dhacaaya fa innahumaa yanfayaani alfaqra waaldunuub xajka iyo cumradu qofka waxay ka hoobiyaan oy ka tirtiraan saboolnimada iyo markaa waxa weeyaan dunuubta ayay qofka ka tirtiraan bimacnaa xajka laftiisa ayuu ilaahay subxaana wa tacaala saboolnimada kaaga saaraya cumrada aad badsata ayuu ilaahay saboolnimada kaaga saaraya arrinta labaad dunuubtu ilaahay kaaga tirtiraya markaa qofkuna adduunyadiisu waxay ku hagaagaysaa dee in maaragtay waxa weeye faqri iyo waxyeelada uu ka badbaado aakhiradiisu waxay ku hagaagaysaa qofka inuu dembi ka badbaado labadiiba ilaahay subxaana wa tacaala xajka ayuu inagaga tirtiraya bal tusaale weyn buu nebigu ka soo bixiyo sida dabku uu uga tirtiro qofka markaa waxa xadiidka iyo dahabka uga daadiyo mirirka iyo daxalka ayuu faqriga iyo dunuubta uga tirtiraya waxaa kaloo ka mid ah yacni waxa weeyaan xajku waa jihaad waa camal aad iyo aad u culus oo hawl leh oo naftii qofku uu diyaarinaayo oo maalkiisii uu bixinaayo waxaa la yidhaha cibaadaadka qaarkood waa xagga jidhka oo imika salaadoo kale dee jidhka inuu ka shaqaynaynaa qofka waxa laga yaa waxoogay tacab yar inuu dareemo zekadoo kale waa xagga xoolahoo keliya ayaa qofka uu bixinayaa laakiin jihaadka qofka naftuu bixiyaa laakiin xajka saddexdii baa ku dhammaystiran oo qofka maalkiisii buu bixinayaa sahaydiisa hadday tay iyo qarashka dee uu ku tegaayo naftiisii buu bixinayaa oo tacabkaa badan uu u marayaa wuxuu bixinayaa sidaasoo kale dee waxa weeye jidhkiisii iyo maalkiisii intiiba waa iskugu tegayaan
دمر كي النبي صلى الله عليه وسلم يتكمل عائشة آيات الرسول كي إلهيو رجي وجهادي أنا دقال بيجليا أنا قلنا جهاد كان مقاله أشر كي سنة وانو دونينا ميان أنا قلنا أنا جهاد كقريب جلهاي نبي حكول عليه الصلاة والسلام إنك هو حليدهين جهاد عن دقال الحين وجهاد لكن لا بد قال ما يو وما حي الحج والعمرة مركا سيد راد الحديث كوا حلقة قالنا يا إن تعبي هول بدني أي تالله وحويا الحجك وحن حسوسي لهين قفك مسلم كا إلهي سبحانه وتعالى أشرك كدون يا دون يا عبادة دي ساس إن لا أقبله إنه كد داله سيدي وأسو جدا لها سيدي النبي صلى الله عليه وسلم وحشي وجوتي نبي مركلي أيو حشي مركان يسجع يدك هو جامين يي تجادد فولي أو مال يدك كارك يا أيا نبي صلى الله عليه وسلم خذوا عني مناسككم لعلكم لا تلقون بعد عام هذا إذا قاتل سيدي أو حشي لهيدين وحلق يا با إن إذا سنة ضمبة أيضا إلى سو حشيني marka dadka walaalaha muslimiinta gaar ahaan dadka Soomaalida ee meelaha kala duwan ee caalamka ka soo xajaaya waxaan aad iyo aad ugu talin lahaa talooyinka maaratay aadabiyadka looga baahan yahay qofka haajiga inay akhristaan ahkaamta haajiga inay akhristaan dad wanaagsan oo galwadeena inay raacaan niyadana inay wanaajistaan la iska ilaaliyo hadal iyo ficil wax kasta oo haajka nuqsan ku keenaya si حج كان يقول نقدم مثل أقبلي هدي حج كان لا أقبلنا سيدا النبي يقول نوش هيك عليه الصلاة والسلام وحين قصة نقول إن قريه إن يدو الدم بجد إن لا دافي هل كان يتجنا وإله بيت كيسي إله سبحانه وتعالى ونوغي يري الحج أشهر المعلومات بلا قارب إله سبحانه وتعالى كل شيء حجكو إنه يهي وبشن هذا يعني وحويا لما تي شوالين كصابحني يبشن dul qicda aynu ku jirno iyo bisha 10 ka hore ee bisha dilxijo saddexda bilood amba labada bilood iyo 10 ka xisho ayaa ashurul xaj la isku yiraahdo waa bilay xurmaal ay weeyaan qofka wax loo baahan marka dadaalkiisa inuu duceysto naftiisa uu duceeyo ehelkiisa uu duceeyo ummada uu ka soo jeediyo dadka muslimiinta guud ahaan uu soo duceeyo qofku kaga soo noqdo xajka sidii uu ku tagay si ka wanaagsan ayaa marka insha Allah taala in rajeynaya xajka in la aqbalo ilaahay naga aqbalo hana in gaarsiyo inta uu soo xirxirana ilaahay subhanahu wa taala hanabad keeno hana soo nabad celiyo dadkan diinta aqoonta u lahayn xajka umro maxay kula duwan xajka iyo umradu waa labaduba waa cibaado ilaahay subhanahu wa taala loogu dhawaanayo laakiin way kala duwan yihiin xajka sanadki mar kaliya baa la sameyn kara oo la iman kara عمرنا سنة كورن بفرنت وقت كسا سنة كم بدا قف كوا عمره سنكرة هذا نسيك هوا بنو شيءنا عمره ده عماش يد ويحددين إنه قاد بيوكو بي وحكم بدا كو إنه قف كو ميقات كان بمعلى حلا كحدو إن لا دافينا إلا حج كلا حدو عم بعمره لا حدو وإنه كحدو مركل بعد وإنه كعبة كود دوافة تدوات شرو كوريجو وإنه وحويان صفية مرود حدودة وصعي جام بقولين تولي ما دو ينو تمها إسك حيرة أم بو إسك جابي وابا أفطع عمله فضل أوقفك وحوي هل خو كسر حدنا يا أنتو كسر صعدة مو يعني حدي أنا عريدي بدني وشري محل جاي بساعد جود هود أنا يقول ما أنكرته لكن حجكو يعني وحوي يعني وقتي أو بلا ما يقول يلا حدن كرا أو بلاها حجك لكن أعماشي ستاسكي ما لنت سديدات بشد الحجة أي بلابان تاو يوم التروية ما لنت سقالات وعرف اللي تاقين يهي وحويا يعني أيضنا عرف اللي تشوغو يا ما لنت طبنا دي نقا دادك كلاين حجة هين عيدي وأيوطة هاي إيو صدح مع الموضوع كدام بيا أو ما لنت كوبية طبنا دي ما لنت لبين ما لنت صدحية طبنا دي وحلا ورنك را أعماش حجكو waxay soconayaan inta ugu badan ee la qabta maalmo lix maalmood gudahood ayaa la qabanaya laakiin waa acmaal badan oo dee wax weyn dawaaf laho dhagax tuur laho carafay la istaaga laho Musdalifa meesha la yiraahdo loo hoyda laho Mina habeena lagu dhaxaayo waa acmaal marka wax weyn toddobaad waqti ku dhow soconaysa inta isku xiriirsan ee qofka xaajiga uu la imanayo marka way kala duwan yihiin xajki mar kaliya la sameynayo sanadkii oo dhan umradana sanadkii oo dhan bay qofka u furan tahay ka sidoo kale
يعني واحد ويان لكن لبضة بدأ قف قوة بتسن كلام مرة بدنا واقع عشان كلا حج قوة ركن أركان تي السلام ككمدة عمره ذو مركون با واحد ويان علمه ذو واجب بام يان مستحب تابي مركا واحد ويان أيابي كوكلا دوين يهين